Viestini vanhemmille on se, että ole läsnä nuoren arjessa. Ole rohkea keskustella asioista ja rohkene pyytää apua, kun sitä tarvitset. Tänä päivänä löytyy ammattilaisia ja asiantuntijoita, jotka auttavat kaikissa elämän yleisissä solmuissa ja niitä ammattilaisia, jotka puhuvat myöskin sinun kieltä. أوجه رسالة للأهالي أن يتوقفوا عن المقارنة بين أنظمة البلدان التي قدموا منها وبين النظام الخدمي الفنلندي، لأنه بالمقارنة تزيد الفجوة بين الشباب وأهاليهم. والدك وحان كل دردار ما يهرت وحان لا هي مسؤولية وين باسار الوالدك. سأدرت مسؤولية داس وحال الربا إن والدك هرت ودرامه. عرورت مركي هل كان لقول دلي وحي كل حجيران لبضب. waxay u dhaxayaan laba dhaqan dhaqankoodii guriga iyo diintoodii iyo dhaqanka wadamada reer galbeedka waalidka laga rabaa marka sidii uu ku maareyn lahaa il in muhu labada dhaqan uu ka soo dhaxbaxo ay mas'uuliyadda qaataan mas'uuliyadda ugu horeysa horta waxay tahay in lagu tarbiyeeyo tarbiyo wanaagsan oo ay labada waalid ilmaha ka qaataan mas'uuliyad waxa kale oo ka ratibmaya waxay tahay ama qaybta labaad in waalidku uu la socdo ilmihiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay cunugaaga iyuu la saaxiib yahay ama gabartaada iyay la saaxiib tahay xaggee waqtiga firaaqada ku qaataan iskuulka xaaladiisa sidee tahay iyuu la socdaa maxaa isbeddel oo noloshiisa ku dhacay waxaasi oo dhan waa waxa laga rabo waalidku inuu la socdo